الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديان كسر هذا برنامج كأموراها وإنك تضبط حليان وكلات كدعوتان كنا دقيس تان شوي لي برنامجك وحمانت مرتي إنه فريق حسن ديني وكم دا أكون يهنا ذا كده كان مجال ذا مكتشو فرحية وأرضي وسرية جامعة السمة تان إيه مرتي لا أساسي فرحية مركل كسر ده برنامجك أمورها وينك إيش بالله بسم الله وكله شكر عادي هذا ما صنعت مشك فرحية خرطة هذه سواء شهر كويدي هذا ينكاج بهاد علينا يا وقت يا قالي يا نص خرطي فرحية حسن ديني وطمع كسو مقتي فيق عالمي جاي شباله ان فرحيه حسن ديني ان وفرحيه حسن محمد بدنا صاحبتي وحي اقو يران فرحيه حسن ديني وانا ناس تابهي ان فرحيه وارضيت ودلتي مقالده مقتشو كسو بربارتي وحكو كبرتي الا اي هر جامعه لغا بخدي وحبرشيده قيبتا اساسيه دوكسيغا هوسه دخي سره وحان كو ودا قاتاي اسلا دوكسيغا هوسه دخي سره عليمان اكو يال دغمده وداجير حافظه بولفوي ان waxbarashada heerkayga jaamacadda Bachka Bachelor Degree waxaan ka diyaariyay jaamacadda Simad aniga oo ka daraasay kulliyadda dhaqaalaha gaar ahaan culuumta qorsheynta iyo tirakoobka ee dabcan xafilaya farxiyad diini taariikhnoleedkeedo kooban in daawadayaasha ay ka bogteen aad u mahadsan tahay ee waxaan ugu horeyn rabnaa inaan wax ka weydiino waxbarashadaadii sanadkan iyo sanadihii horeba ee waxaad ugu sareysay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Simad ملي وكالمة آد وقروح بطن عيادنا كالجليسي وحبرشا ذيك ورمضة هيركي آد كصومرتي مرحلة ذيك لدونا صومرتي حقيقة إن مرتا هذه هذا وما سنت هاي إن سؤاش قيمة بطن عيوديسي حقيقة مركي لوسي قد قل سؤاش وحبرشا ذي هيرك كل جدتنا صومرتي وح صاعد اللي بسوي كوي كرماهن طبعا وسفر سعودي إن إلا يوم دو كده محلها صدحي طبعا سنة فود سيكلينايا ee maalinta buugi qalin qaaday ilaa iyo maanta oo aan jaamacadda aan dhameeyay bil ka hor ee dabcan safarku aad iyo aad ayuu u dheeraa sahaydiisan waxay aad kaliya dulqaad iyo dhabar adeeg inaad la imaatid isla markaana waa dareemi kartaa arday magaalada Muqdisho ku koray wax ku baranayo caqabado badan iska jireen qax uu iska dhacayay ee wadooyinka ay iska dagaal sokeeyay ay jireen inkastoo aniga intaan xilligeenan intaan aad wax baranayn aan dagaal sokeeyay oo aan nagu dhicinin لكن waxay ahayd dabcan waqtiyo iyo maraaxil kala guudwan ee waxbarashadeena soo martay ee Allah subhanahu wa ta'ala horta kuma hadsan quwad ee dad aan waxbarashada isla soo bilowna laga yaabo maanta inay san sanabada ku dhameysanin oo ay korteen yaryoodeen ee duruufa wadanka jira oo geed dad waxa laga yaabaa inuu cudur ka reebay oo waxbarashadii u diiday caafimaadku inuu dhameystiray waayaan ee horta inaan marxaladaas Ilaahay oo si toofiq ugu dhameeyo marka hore waa mahad Allah subhanahu wa ta'ala usugnaatay marka labaadna waalidiinteeda oo everything they can ay u hureen wax walba ay awoodeen u hureen in oo waxbarashadeena ay tan naga kala go'in oo marnaba marxalad walba wadan ku sugan yahay inay nala garab istaagaan ani iyo walaaladeedaba dhamaantood in dabcan waxay safarkayga waxbarashada si detail hada u sii gudagalo safar in dabcan markii si horeeto riyariyo ku bilowdu ahaa in waa ogtahay markii ardada yar yihiin een dugsiga quraan ee markii hore markay saanta qaadan dugsiga quraan ee rabaan in la geeyo dugsiga quraanka markaad galeysid een hadaf weyn oo kugu ma jiro quraanka xifdi een noqo caalim weyn kugu ma jiro laakiin waxa ka tahay quraanka waalidka dugsiga ku diray inaad
dan aad dugsigaas ku xaadirtid oo aad baratid maxaa ladhahaa allah subxaana watacaala waafajinta iskale in ilaahay kuu fududeeyo isla markaana aad qur-aanka sanabada ku dhamaysid adiga oo ka faa'iidaysanayo dugsiga marxaladiisana iskuulaan gaaray hal igeeye inaad mar labaad aad tidhaahdid laakiin ma ogid maxaa ka dambeynaya what's going on gadaalka misii sheegi kartid dabcan safarka noocaas ayuu ku bilowday laakiin mar walbo maxaa ladhahaa waxaa jiro qof kasta miraq u muuqdo aniga one day waxaa ii muuqday aniga oo office fadhiyo islamarkaana culumta xisaabaadka cilmi kamid in ku shaqeynayo hamiga ugu weynaaya arkaayay dabcan 2008 xilliga iskuol bilaabayay waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhex sare cadiimaan ee ku yaal degmada wajir xaafada buluxubey markii ugu horreysay la igeeyey iskuul imtixaanka ugu horreeyay aan ku fadhiistay fasalka afraad wuxuu ahaa imtixaan xisaabeed oo layga qaado xaafadda aan kusoo daraasay uu ahaa soo waxaa ii muuqday riyada kale iyo ii muuqatay dhexeeda aniga oo office fadhiyo isla markaana xirfadaha xisaabaadka xirfad kamida ku shaqeynaya safarka waa sii socday wuu qeybo badnaa wuu kuf iyo kaca ku guda jirtay marxalad kala gedisanuu soo maray sanado kala gedisanuu soo maray akhiiran wuxuu soo gabangaboobay dabcan marxalada marxalo uduu xurmaayey dugsiga hoosaa dhameeyey dugsiga dhexaa dhameeyey dugsiga saraa dhameeyey ilaa iyo heerka jaamacadaa dhameeyey laakiin weli waxaa waaye ilaa iyo hadda uusan xirmininoo master iyo b h d ilaa professor loo socdo waxaa waaye ilaa hadda uusan xirmin laakiin ilaa iyo marxaladii asaasiga marxalada secondariga iyo marxaladii jaamacadda inay soo dhammaatay intii safarkaas lagu guda jiray waxyaabaha oo aadka ii saaciday maxaa la dhahaa oo waxay ahayd dulqaadka dhiirigelinta waalidka guriga waxaa ka jiray dhaqan guriga ka jiray oo ah family oo wax barto dhammaan waxay ahaayeen faktaro oo ayagana aan jeebka ku wato u isaacidaayeen in oo priority-ga koowaad markasta ee waalidku ay ku dadaalayeen in oon waxbarashada ay ka muhiimsantaa everything oo guriga dhammaan waxbarasho loo wada dareero waxay ahayd saadka koowaad oo annagana aan ku howlgelaynay sidoo kaleeto xaqiiqdan horta waxaa waaye waxyaaba oo ugu adag oo ardayga uu wajahayo horta probleemyada ugu adag waa wadada dabcan markaa dugsiga hoose dugsiga dhexe iyo markaa dugsiga sare dugsiga dhexe intaas labadaa sana ahaa iskuulkii xaafadda wadkuukay ag aaleen dabcan waxaaba wakti yaraa tegi jiray markaa dugsiga sare aan bilaabi rabay aan waxaan ka guurnay xaafaddii iskuulka maana xaafad kalaa degnay wixii ugu horreeyay horta aan la kulmay waxay ahayd inaan xataa qiyaadatulmurud aanan aqoonin wadada si loo gooyo aanan aqoonin markasta waxaa u mahad celiyaa taraafikada aaday u ixtiraamaan ardaydii yunifoomkoodato markasta way igoysii jireen sida gaariyaasha la iska fiiriya ayagaa ay bareen ciidamada taraafikada marka marxaladii koowaad horta adoptionka koowaad ama problemka koowaad halkaasa ka qabsaday laakiin problemka ugu weynaa ee wado kala kulmo waxaa kala kulmay sanadihii ugu dambeeyey maxaa ladhaha jaamacadda weliba sanadka saddexaad iyo sanadka afaraad dabcan waxaa aniga subaxii shaqo usoo aadi jiray iskuulka aliimaan oo ku yaalay aan macalinka ahaa subaxii oo ku yaalay degmada wadajir duurkina waxaan u aadi jiray waxbarasho jaamacadda simad xaafaddeydana wuxuu ku taalay degmada hodan ee xaafadda albarako subaxii markaa soo baxaysid waxaa laga yaabaa kow wadadii tarbuunka way xiran tahay wadadii taleex way xiran tahay soo waxaawaa in aa inta kasoo baxday albarako aa buluxuubay tagtid waxay kaa qaadanaysaa waqti fara badan ay kaa qaadanaysaa problem adiga oo maxaa ladhaha adiga oo norfos aa tegaysaa oo xataa aadan awoodin inaad wax dhigtid taasoo kale haddaa subax xataa kasto qabowba aa u dulqaadatid waxaa kasii daran mida duhurkii ah midda duurkiia kasii daran sidii wadooyinkii u xiran yihiin maxaa ladhaha kasoo bilow ilaa lambar afar ilaa iyo waxaa waaye tarabuunka markaa xagga ugu gudubtay aana wada nadiifa arkee inta kaleeto way adag tahay waxaa jiro jaam marka waxaa waaye caqabad oo kaliya oo aadka ugu mushkilada badneed ay soo wajahday 2 sano u dambeysa waxayd caqabada wadooyinka laakiin mar kasta waxaa isku qancinayay in wadankan wadan aana lahayn aanan wadankan kaliya aa leenahay isla markaana loo dulqaato mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adigoo wadada 40 daqiiqo ugu tala gashay gaarigkood inuu jaam kula galo 10 daqiiqo ama 30 daqiiqoba si uu kaa qaato taasoo dhici jirta inaa ka degta bajaaj raaco bajaajta inay jaam kula gasho haddana ka dega mid kaleeta aa raaco sometimes markii aa transportkayga oo bisha aa xisaabiyo $45 uu garaaci jiray anigo oo maxaa ladhahaa oo wax zaa'id isticmaalay laakiin ee keenayso duruufaha wadada ka jira oo weyn marka problemka ugu weynaa arka wadadu ahaa waa mahadsan tahay sidee kugu suurto gashay inaad arday intaasi la-eg oo jaamacadda kula dhiganaysay inaad kaalimaha ugu wanaagsan aad ka gasho horta waxaa waaye horta markasta tawfiiqda ilaaha iska leh
مركز أرضي أمه كعلين قالوا هرت جيف مقيمانين وحول بوحى بيدال قفكم بني آدم كمركو وآمنوا إن وحن وبرتوا نفس دي سئين ومستقبل وكجارو إن إنا كعلين أجشيد وإسك وح يرو بسيط أو معلم قائد لكن علمي كمركز أكبر الناس إن عاد وقت هرق مال هرك الجارسين إفرتن أو معلم كستكور استعو أك قاتد وح أو سيدو أك قاتد سلام مركانا بني في تيس كعدنا كوسو دلالان مركز أبا هنتا وحاي همي كوين جلاس كتجرو إن همي جي وين أنا وحاء إن عن إن مدد أنت سكول كجوجي لا أنت جامعة دجوجي إن سنة قبل بقى إصارة إيه ما هو إنك قاطع صحيح وسيط أنك أنك رابطه سنة قبل بروح برشيدي سين أنك فائده إسلام كان دي توب أكون أقول بحث عن برنايو إن بدي بعد أصير قاصة سنة تصدح أفرت عن سنة وعن نقطة أرتي وسرة جامعة السمت إن دبعة وحيد علوم أو وطن كوير برشيدو ده برناي علمي تركاب يخرشين تا إن وطن تخصص كيس عاد وطن كان ويري هاي مركا أنا ووحان قلي أت لقيدها هايو إن way adag tahay gabarata hay ma ka bixi kartid joog ee medicine baro ee maalinta isoo qorayayna saddex jeer aad wadada liig soo celshay kale kale ee bedel aan u dhahay kale saddex jeer amal aad wadada liig soo celshay ina takhasuska aad bedelo laakiin ani waxa ogaa takhasuska ani niyadeeda ku jirmaan takhasuska ina wax ka keenayna soo takhasusku adka jaamacad iyo adkeed ee maxaa la safarkii asina adka iyo waliba ani wixii hamigeeyay oo rabo markii intaas la isku geeyo taasa wixii dhalinaysa ina dadaal oo joogta ala imaatin dadaal kasto qof uu sameeyana oo dadaal kasto asoo qof uu bixiyana kuma gaari karo guulo kuma gaari karo laakiin waxa way wax kasto waafajinta Ilaahay waaye en like anani waxa aaminsanahay every step ama wax walba aan gaaray inaan ku gaaray ducada waalidkay iyo waafajinta Ilaahay wama tawfiiqay Ilaahay wama san tahay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxa la sheegaa inay wax barashada xagga wiilasha ugu wanaagsan yihiin mar walba waxa la dhahaa aan gabadha guur baa u dambeysay maxay wax ka baranaysaa laakiin wiilka markuu guursado reer buu maamulayaa adiga fikirkaas ma aaminsan tahay gabdhaha inay wiilasha u waxa raba su'aash oo inaan nahay ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha wax barashada ku fiican mid ay inaan totally aan nahayo aniga inta aan wax barashada aqalin iyo buug aasiday een kasoo bilaaw dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa jaamacad wiilgan horta wiilka arintood class aad intee ku musagalay wiligay for my lifetime wiil anaga kore number 1 oo galay horta aniga ma arag intii aan diganay wax barashada galaas 4 sano u dambeysay jaamacada dhamaan waxa way gabdha kaalmaha ku gali jirnay waxa wax kale bari jirnay gabdhe ahaay wiil waxa isla bari jirnay galaas ka weyn oo badnaa wiilasha at same time percentage ka oo markii la ho kaalmaha iyo darajada anaga waxay ahayn waa kaga sareeyay hadda markii natiijada soo baxay simad een saddex gabdhood labada qof oo sii xigto waa gabdho wiilasha kaalinta 4 oo tirsanayaan marka aniga waxaan aaminsanahay inta theoretical ama practical aan u soo arkay in gabdhaha iyo wiilasha ay boqolkiiba boqol gabdhaha inay wax barashada ay u badan yihiin oo ku fiican yihiin kaliya waa laga yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay duruufaha daal ee la daala dhacayaan inay xoogaa wax barashadii inay dhameystiran waayaan ay keento isla markaana la arko gabar wal gabar oo wax barashadii ay dugsiga dhexe uga jajagto gabar dugsiga sare uga harto gabar xilli jaamacadda dhameystiran weeso in duruufuhu ay keenaan in ay waalidki gabadhii ay ugu qasbo guur in lagu qasbo ayadii oo wax barashadii jecel waxyaabahaas qaar way dhici kartaa in gabadhii Joyce Code loo diido wax kale baro weeso waa laga yaabaa inay duruufaas ay keenaan oo gabadhii ay wax barashadii ay kaliya jabto taas way iman kartaa taas oo keeni karto inay gabadhii barashada iska raaxo laakiin hadii galaas la wada fadhiyo oo waxna la wada baranayo ma oba dadka oo maskaxdooda taagan tahay isla markaana dadaalayaan horta waa gabdho mid kale oo ah gabar wax barashadeeda jika u dambeeso horta waxa waaye warna waxa waa si u dhigan yahay sina waa loo dhahaa warkas waxa u maleeynaa sidoo u dhigan yahay hadii loo dhaqmeed hadii kaliya loo qaadi lahaa inuu wax wanaagsan ahaan lahaa laakiin xoogaha waa waal inxiraaf ah lagu sameeyay warkaas ee gabadha in jika u dambeys markii nigu horta gabadha markay shan jir soo gaartay jika lagu bilaaba markay gabadhu soo saant u soo qaado waxa lagu kan soo qabo lagu bilaaba gabadha horta jika meel ay uga maaranta maba jirtaa selfigeeda u baahan wax walba u baahan jika way u baahan tahay laakiin wax meesha ku jirtaa waxay tahay developmentiga wiilku uu ka keeni karo waxbarashada inay gabadha ay ka keeni karto gabadha yes waxay baran kartaa horumar ay gaari kartaa way shaqeynsan kartaa way guursan kartaa inta buu isku keeni kartaa waxaan aaminsanahay gabadh iyo wiilka dadka qofka oo multitasking inay gabdho ku badan tahay micnaheedu multitasking in la sameeyo hoolo badan la isku keeno sababtoo ah maamadu waa aragtay waxa laga yaabaa inay ilmihii korineyso maxaa la dhahaa ilmo yar yar ay u joogaan
mid kale ee uurka sidoo xaamil ay tahay ee tiimka kale ee dugsigii waxbarashadoodii la kaalmeeyayso tiim kale oo martii inay u joogan inay intaas suufeynayso waxaa laga yaabaa wiilka ama ninka ragga inuu intaas u dulqaado karno xoogaa hor neer foos ka noqonay laakiin gabadha ma oba ayda malti taskina laakiin tan keenayso waxbarashada naaga jika u dambeeyso waxaa way dhaqan farad dhaqan oo tagay waaye kaasoo keenayo gabdhihii in lagu dhaho yes waa guursatay guriga joog mar waa tahay cawraa tahay banaanka u bixin waxyaabahaas in oo si qaldan diinta loo fasirdo yes gabadha jirkeeda cawraa inay codkeeda dadka u adeegto cawro maahan in wixii ay fahamsanta islaamka u faa'iideyso cawro maahan waxaa waaye dad rasuulka salaa cala slam wuxuu leeyahay dadka waxa uu kheyr badan qofka dadka kaleeta anfaca uu kheyr badan soo nacfigaas duwarka kama qadsano waa inay nacfigaas iyo kaalintaas ay qaataana loo baahan yahay gabadha maxaa la dhahaa maanta aniga farxiya ah haddaan iskaa tusaale aan iskaaga soo qaato subixii shaqaan aadaa weliba anigu sector akademiga ka shaqeeyo oo dadka waxbaro maxaa la dhahaa xarun akademiga ka shaqeeyo intaana waxbarashada aadin ka hor ciddaa quraacda u diyaariyaa oo contributionka xaafada hoosha ka jirta waxaan ka qayb qaataa markaa imaado haddana waxaa aadaa home teaching aadaayo inaan bulshada aan wax usii faa'iideeyo markaan ka imaado inaan ilmihii assignmentyadii iyo waxyaabahaas aan kala shaqeeyo ka saaciidaa at the same time developmentigeyga iyo aniga oo wato waxbarashadeeda kaleetana aniga oo wato intoo marka gabdhaha inay isku keeni karaan ee aaminsanahay gabadha inay gabdhaha inay wax qabsan karaan ay guursan karaan waxna baran karaan wax walba isku keeni karaan aaminsan aad iyo aad haddii aaminaan aad iyo aad laakiin maxaa waaye culturally ah warkaasaa hormaray ah jika naaga waxbarasho naaga jika u dambeeyo se gabar walba maxaa waaye jikadii inay isku diyaariso laakiin gabdhaha waxaa leeyahay kacow istaaga waxaasi waa been aad iyo aad waxaa ani mo ofa dadka wax aad u akriya ahay ani badanaa waxaan bugaagti ka daraaseeyey weliba ever kambaniyada badanaa inay jecel yihiin inay gabdho ka dhigtaan sekerteero sababtoo ah gabdhaha waxaa waaye insaan oo daciifa isla markaana aad laga yaabo inayna khiyaano sameynin micnaha markii ragga loo fiiriyo sacrifice badan naxariis badan waaye soo qof walba wuxuu jecel yahay wax oo businesskiisa ama kambanigiisa promote garaynaayo hadda waxaa la ogaaday gabdhaha faa'iidadooda waa la ogaaday sidoo kale waxaa awalba waa la ogaa laakiin mujtamaca kama dhex muuqaninoo waxaa laga yaabaa guriga inay la joogeen marka tarbiyadii iyo dad wanaagsanka ee guriga soo saaraysa gabadha hadda bulshada inala soo gashay hadda in shaquuyinka badanaa equality ee ka jirtaa dareemayaa weli laakiin uu jiro wararka inay weli ay jiraan oo wararkii xumaayo si qaldan loo dhahayay laakiin waxaa rajaynayaa sannadaa xigo in mar dhow laga kori doono isla markaana xaalku uu saan ka wanaagsanaa doono aad iyo aad umahadsan tahay dabcan maxaa la dhahaa qeybaha ugu jeclaa nolosheeda wax iga weydiisay horta aniga yaraanteydii aada waxaan u jeclaa wax akhrinta aada u jeclaa mar kale waxaan aada u jeclaaday markaan wax badan aan akhriyey inaa waxyaabaha aan akhriyey ama waxyaaba yani caqabad i qabsaday yacni in aan dadka iga dambeeya aanan qabsanin sababtoo ah wax walbo aad samaysay inaa reflectionka bixisidaa loo baahan yahay aniga dhanka wax qorista ilaa iyo hadda waxaan qoray saddex buug saddexdaas buug dabcan waa saddex buug oo ani iga turjumaan problem aniga qabsaday xal u yihiin buugka ugu horeeya aan qoray waxaa lahaa taariikhda dalkayga iyo tusmadeeda koowaadaa la dhahaa waxaan qoray qoraalkiisa aan bilaabay sanadkii 2014 qoraalkiisa bilaabay oo aan ahaa fasalka foomman ee dugsiga sare aan ahaa buuggaas waxaa igu dhaliyey ugu horeysa waxay ahayd waxaan waayey buugaag oo taariikhdii waddanka ka sheekeynaayo oo ku qoran luuqadii afkii soomaaliya ku qoran haddii la helaayeen way yaraayeen maktabadaha hadda aaday usoo bateen waqtigaas maktabadaha way yaraayeen
xilliga aniga dugsiga hoose dugsiga dhexe dhiganaynin maktabad laga soo gata buugaagta way iska yareen waxaa laga yaabaa xareed inaad tagtid xareed markaad tagtidna inaad laba buug ama saddex buug oo ka sheekeynaysa taariikhda soomaaliya aad ka yeeshid bacdama markii iskuulka iyo manhajkii hadda soomaaliya laga dhigay soomaaliya loo bedelay laakiin waqtigaas anaga waxaan bari jirnay wadamada carabta ciraaq iyo suuriya ayaa bari jirnay iyo masar taariikhda yuunaaniyiinta badana aa bari jirnay marka aniga waxaan ku fekeray in aan waddanka taariikhdiisa aa barno sababtoo a markii hadhowti aad jaamacad dibadda u aadid ama aad waddamo kale aad tagtid waxaa qof kasta kaljarirkiisa iyo waa inuu waqxigiisa uu gudbiyo aniga waxaan aad u jeclaa inaan taariikhda soomaaliya aan barto taariikhii qabsataa jirto markii xilliyada tartamada lagu guda jiro oo kaleeto markii ardada bareejana kuwaan oo kale waxaa la weydiiyaa su-aalo ku saabsan goollada iyo waxyaabahaas aa la weydiiyaa soo anaga maalinle waxaa nagu soo aaday in degmada ceergaabo gobolka ka tirsantaha inaa la dhaho tiamkeena waa isii fiirinay waa aqoonweynay waa aqoonweynay aniga maba aqooninba tiamka kale iga roonaaxtay bay aqoonwaayeen maalintas tartankeena la ka raayay taasaa waxay iga dhalisay inaan ogaaday inaan zero ah kanahay dhanka aqoonta dhalka safar waxbarasho oo waxaan bilaabay oo selfi stadi ah oo ku saabsan waddanka taariikhdiisa degmooyin ka kooban yahay badda iyo beriga iyo waxyaabahaas aan bilaabay akhiiran adii laba sano marka aan qurayay macalimiin badan oo taariikhdan u dhigaysay kuwo iskuulka joogay kuwo cilmigaas aad ugu fiicnaa aan la kaashaday dad badan oo dhanka qoraalka ku fiican waan la xiriiray waxaan gaaray laba sano kadib in aan helo ilaa iyo laba buug oo buuxdo oo handwriting oo gacanteeda aan ku qoray isla markaana aan cilmi badan oo igu qoran yahay taasoo ii suurtagelisay inaanan every question oo ku saabsan waddanka markii taabuurka ama tartamada ama area walba ani aan arkay idaacada aan ka maqlo in aan maskaxdeeda markaan dhagsiiyo aan heli karo haddii xataa aan xasuusan waayo buug ku qoranta aan soo helo markii aan macalimiintii aan la shirgareeyay iyo notka aan sitay arkeen waxay dhaheen macalin macalimiinteeda ka mid a ustaad khaliif maxamed maxamuud halkan ka salaamaayo uu iyiri barnaamijkan waxaa fiicnaa lahayd inaad kombiterized ka dhigtid isla markaana aad la wadaagtid ardayda kaa dambeysa u baahan yihiin adii juhdiyaa gelisay waxaa soo akhrisay buugaagtii caribta ee qoreen ibnu batuuta rixdada uu waddanka ku yimid sanadii 1383 aad soo akhrisay buugaag badanaa akhrisay intaasoo wix wixii aad kasoo baxsatay hadda af soomaali aad ka dhigtay waxay ku fiicnaan lahayn farxiyo inaad af soomaali ku qortay isla markaa kombiterized ka dhigtid aad u daabacid ardayda soomaaliyeed oo kaa dambeysay uga faa'iidaystaan hadalkiiaan aniga dib u dhex raacay waxaan markaas bilaabay inaan daraaseeyay habka wax loo qoro maadaama luuqadda soomaaliga aanan aad waddanka wax loogu baran oo anaga badanaa carabi tiamkeyga carabi wax kusoo baranay in aan luuqadda soomaaliga sida habqoraalkeedii iyo aan haddana markaas aan u jeesto habqoraalkeedii markaan bartana inaan buugii kombiterized aan ka dhigo 2016-kii dhammaadkiisu soo baxay 2017-ka wuxuu kasoo muuqday book fairkii muqdisho book fair 2017-ku kasoo muuqday lagu qabtay city palace hotel lagu qabtay marka buuggaas wuxuu ahaa rixilo nafsiyan ii qabatay buuggayga labaad waxaa lahaa mankab buuggaas asina waa same time buuggii sidoo kale buuggaas wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 500 oo su-aalood oo ku saabsan waddanka taariikhda diinta islaamka iyo waxyaabahaas ku saabsan ahaa ayagana waxay ahaayeen su-aalo oo handwriting oo ikaysan oo gacanta ku qornaa isla markaana ayagana laygu recommendi gareeyay in aad u wanaagsanaa lahayd inaan ka dhigo kombiterized aardada u daabaco si uga faa'iidaysato maadaama oo aniga aan buwaakas kale ka duwan kasoo qorqoray inaan anigana u qoro asigana ilaahay ugu guuleeyay inaan mar labaad asigana aan qoro oo aan daabaco labadooda si wada jira waxaan ugu soo bandhigay bookfairkii magaalada jowhar ka dhacay bookfair anaga naadigeen uu qabtay oo xagga aan kusoo bandhigay mar kale wuxuu ka buwaagtu si wada jiro haddana uga qayb galeen bookfair ee cadaado ka dhacay 2018-ka haddana waxaan gacanta ku hayaa mid buug kaleeto oo asigana historytelling ah oo sheekooyin english iyo carabi iyo somali parallel oo three language ku qoran oo parallel ah loogu talagalay ardayda yaryarka inay akhristaan wadaniyadda iyo waxbarashada iyo taariikhdaaadya dabcan waxyaabaha wadaniyada aa ka qoray aad iyo aad u badan yihiin blowgeyga waa laga soo heli karaa sidoo kale buugaagta baa laga soo heli karaa
ريداس ريبادن ويجران أو قري لكن إن أولي من وحى كلي إن عد وطن كم حكوب برتيد كوس برتيد إسلام كان عد برشيد ممتاز كون وقت حيتها إن كوهرة وطن كأمنتيد ودنيا أمنتيد إن وطن كعدي على هذا هاي سكستو حني هاي سكستو حني هاي أد أمن سنتها إن وطن كقوي هاي ظروف والبوق صامر تعترهد إن وندي وكبيح كرنا مركا أنت صو واحد أمنتيد تاس داس ودنيا الغشيجة على صواي إن وطن كعدي أكو قناع صمت ما أنت متكلبها ضد أصحابته لو بنان كجرم كليش كيسين سدوا كران وطن كريبات كجرتو نو this is small thing kiri wax kureena ina dhig kartid en aniga waxa ku soo koobaya hadalkiisa uu ku soo koobo deneedu yiri adinka dadka balahay dawlad ma u noqotaan soo dalkaane qof kasta iska la qof kasta wuxuu uga baahan yahay inuu gacan qabasho u sameeyo waxa waaye dabcan su'aal fudud ay weydiisay laakiin jacaylka waalidkii walaalaha iyo halka iska soo koobay طبعاً طبعاً شعائل الصومال هذا هل نوع فسرتها لكن عنيق إن مثلاً شعائل كل بوقف صاحب أو قبضة أما البوقف ويلي كبرة ويلي كبرة حتى شعائل ولا حمر كلا تاس مايا قرية بأفيف كي جسم يستوى حكوله كم ولا لها إيمار كي وحصل كي بس شخصية ما شعلان في قلبي مايا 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 ما شعلان مايا وهي هذا ما شعلان ماي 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 دمعة لا وين دونا وما ستهاي ملغية وحكي إني سمي سبب جعل ها هذين بروبلم كوداركو هرت وحول بوحول بقرا كأنه الغشيرة وحواي بروبلم كا إن بروبلم كا عرفتي واي هدا مركب بروبلم كا مركب دتك أهستان وعرفتي إن هذا وحى أركا إن dad badan hata marar badan xogaa sanadii ugu dambeeyay barashada jaamacadda aad iyo xog badatay laakiin sheekooyin badan waxa arkay dad baa buundo iska soo tuuran iyo qof baa sunu gobol hebel ku cabay iyo goboladan dhexe iyo waxyaabahaas waa arkay marka waxyaabahaas oo dhan waa caadad khiyaali ah oo dadku ay aaminin soo hadii aan lawla aan mashquulsanaalayn waxyaabo badan aan ka qori lahaa soo waa laga yaabaa sheekooyinka aan soo wado in uu qayb ka noqdo aadi aad u aaminsan wax wanaagsan ka aaminsan yahay duu right time kiisa imaado right person kiisa imaado inuu yahay right wax walba oo qof walba uu u baahan yahay aaminsan aadi aad markii haddaan ku jiro hadda lacala qof wiil ah wiil sidee ayaa dabcan horta aniga taariikhdeeda markii aad dib u noqdo xaabay wax walba aniga diinta base noo sameysay رسول صلى الله عليه وسلم وحكم في المعمى كبر والملك طوران لهاد مركة إذا أتاكم من فرزون دينه وخلقه فزوجوه مركة دين في أخلاق لها مكستة دين في أخلاق لها مكستة آدي أكس مشانا هذا دين عكالي وحن تلسو كان نخيب جمجين لدي برنامش دين عكالي وحان صوت ما دي جامعة دي وحاج جرد تبضل الصومالية وحد رشد سيدي ونبا عن فرصدك كان horta dabcan maxaa lahaa waxa ugu muhiimsan ee gabdhaha soomaaliyeed maanta ka maqan waxaabaay in oo wax loo sheego intaana ujeedid aniga ka farxiya ahaanteedan maanta beeshan aa taaganahay ilaahay kasuko waxaawaaye hadalka oo micnaha advicekii maanta yaraa laygu soo bilaabay ilaa maanta laygu soo wada horta intaan ku imaaday waxaawaaye reaction walba aa sameynaysid waxaawaaye advicka iyo hadalka lagu dhahayo ku xiran tahay waxaa la ilaahay oo qof wax noo sheego hanoo weyn allah ma fahmti gabdhaha soomaaliyeed wax loo sheego u baahan yihiin ka ani ahaan ani gabar saaxiibtay ah basma la yiraahdo jaamacad iskala baxnay waxaan aasaasnay academiyad oo maxaa lahaa self development oo gabdhaha lagu kaabaayo academiyadaas waxaa loo aasaasay kaliya ma ahan in la iska sameeyey waxaag waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkii amuuraha haweenka barnaamijka maanta waxaa martay inoo ahayd farxiye xasan diini oo ah aqoon yahanad ku nool magaalada muqdisho farxi waan kaaga mahad celinaynaa waqti ay qaaliga ay noo soo hurtay aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka inta uu socoyay waxaa halkan idiin soo tubinaysa anigu ah shukri nuur sidaa ii nabadgeliyo أسرع في الدنيا إيوه أني بطل
I'm not sure.